مناسبة بلارن او لغو ده فريه سن الدوكسيات كان لبدا كون ايا افر ايا طبان لبدا كون ايا شن ايا طبان اي دوكسيقة سراء اي توقدير ايا ما انت وحا لغو قبتاي اسلا نسمها دوكسيقة سي واركني وحا مغالادة برعو اي نوغا صودرتاي مركالي ورياه ايجا برواقو آدن محمد Afladan ballaadhan ee lagu daafuray sanad dugsiyadka 2014 2015 ee dugsiga sare ee Togdheer Secondary School ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay isla dugsigaasi waxaana munaasabadan oo aad u camirneed ka soo qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada dad badan ee Soomaaliland maamulka degmada Burco qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ka aasaasan gobolkani Togdheer Maayirka Ballidhig maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Togdheer Secondary School arday waalidiin marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana intii ay munaasabadani socotay ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga Togdheer Secondary School ee magaaladani Burco Maxamuud Cali Xandulle waxaanu faahfaahin ka bixiyay marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani Togdheer Secondary School iyo waliba waxyaabihii ku kalifay inay aasaasaan dugsigani. Dugsiga waxaynu aasaasnay oo aynu bilownay sanadkii hore ee 2018 waxyaabaha loogu talagalay dugsigu wuxuu ahaa inuu ka turjumo baahida taagnayd ee waxbarashada iyo tayeynta. Waxaanu sameynay dugsiga Togdheer sanadkii 2013 inagoo ku sameynay marka macallimiin iyo dad ka soo baxay jaamacadaha gobollada kala duwan ee dalka iyo kuwa dibadda. Sidoo kale waxaa intii munaasabadani socotay ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada dad bani Soomaaliland qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay dugsiyada ka aasaasan gobolkani Togdheer Maayirka Ballidhig iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waxaanay dhammaanba ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sida uu fare ugu adeegaan bulshada kala gadisana gobolkani Togdheer iyo weliba ardayda aqoonta iyo cilmiga ku hufay ay soo saareen iyo sida ay ugu tafaxaytaan sida ay dadkooda jahliga uga saari lahaayeen. Waxaa isaguna ka hadlay mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigani Togdheer Secondary School isagoo tixgabaya uu ku ammaanayo macallimiinta iyo maamulka dugsigani halkaasi ka tiriye. ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad waxaana hadaladiisii ka mid ahaa hala dadaalo xal aad iyo aad ugu mahadnaqaya macallimiinta dugsigii dhexe ku soo tacabtay ardaydan iyo macallimiinta maanta halkan joogtay maamulkoodii waxyaabaha halkan laga sheekeynayo kombyuutar waa yaraabaan meelayo yari. Gabagabadii waxa uu duqa degmada Burco uu si rasmi ah u guddoonsay abaalmarinaya shahaada sharafiya ay mutaystaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga dugsigani Togdheer Secondary School. Barwaaqo Aadan Maxamed, Telefishinka Caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.